عيار عاد وحيسة بنيت أو سديت دقيقة سعتي إلاشن دقيقة أو جدار لوجا دري أيا كاران وحى كوبا دي سلبك جولي إبر وحنا جولش أسي أي كلا هنن ناني أو ها عياري هن كي يمد دول دجان كسومالي دا كاسي أو دلي لبد جول أي كاران كوب كوب قادي مركا كلن كوسات ما ده أيام سورين كلا دوان الدولة دا وحى كسو قيب جلين مدرش لغو سحرة يا كلن كا أو هل كان ها وحنا كسو قيب جلين سورين كسو اعتمام لكو جبل كبنادر سيدو قدوميها جبل كبنادر كحيين كريمها بلشدة sidoo kale waxa ka soo qayb galay labada gudoomiye ee matalaya degmooyinka maanta ciyaaray iyo marti sharaf kale oo horeen goobta waxa ka hadlay gudoomiye Haaruun gudoomiye kubadda cagta gobolka Banaadir waxa uu faahfaahin ka bixiyay tartankan muddadii uu socday waxaan baad celina dhamaan maamulka guud ee gobolka Banaadir oo hor kacay gudoomiyaha gobolka Banaadir aanad u magaalada Muqdisho iyo dhamaan hay'adaha amniga intii tartankan qayb qaadatay gudoomiye 20 gudoomiye degmo iyo balad inta loo baad celina waxaan kala soo qaasay imaad al shirkadda qalabka isboortiga ee Fareeba iyo dhamaan isbitaalada guud gaar ahaan isbitaalka Jazeera oo tartanka qayb liba ka qaatay waxaan kala soo qaasay imaad al dhamaan gudoomiyasha isboortiga degmooyinka oo iyaguna maskax muruq iyo maal bageliyay tartanka aan u qabsoomo waxaan mar kale aan ku hadlayaa magacayga iyo magaca isboortiga gobolka Banaadir guud ahaan gaar ahaan kubadda cagta waxaan imaad al dhamaan guud ee gobolka tartanka taabagaliyay xoog xoolo iyo xigmad baan ku bixiyey waa maasintiina leenahay ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Banaadir aan aduun magaalada Muqdisho gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tartankan uu ahaa tartan aad u xiiso badan isla markaana uu ka duwanaa tartamadii hore ee la qaban jiray galab jimcood ee maanta aan ku kulannay inaan bulshada Muqdisho aragtida gudoomiyaha gobolka uu ahaa in bulshada isdhexgal iyo furfurnaan iyo maxaa la yiraahdaa in loo abuuro guud ahaan Muqdisho waxay u baahan tahay dhaqanka noocan ah mudan gudoomiye dhaqankan iyo isku dhexgalka bulshada isdhexgalka bulshada oo noqon doonto waxyaalaha hortabintii noo leh mudan gudoomiye horta waxaan rabaa inaan ugu magacaliyo urur kubadda cagta iyo bahda maxaa la yiraahdaa nabadgelyada iyo madaxweynaha kubadda cagta naga taageeray wixii farsamo ahaa hawl socodka hawshan kubadda cagta la soo bandhigay waxaan rabaa inaan u duceliyo gudoomiyaha degmooyinka dhammaantooda kuwa sportska maxaa la yiraahdaa inay iyagana jirki badan ay muujiyeen labada degmo isku soo hadlayaan leh wixii siyaasad ah ee sportka gobolka Banaadir u tagsanna waxaan noo sheegi doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Yuusuf Xuseen Jibcaale Madale oo soo xiray kulanka isla markaana gabagabadii goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in kulankan ama tartankan uu aad u xiiso badnaa isla markaana si amni ah uu ku dhacay waxa uu mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay tartanka maanta la soo gabagabeeyay xiriirkii kubadda cagta ee gobolka Banaadir ururka kubadda cagta Soomaaliyeed ee madaxweynuhu nala joogo dhammaan ururada bulshada ee heer gobol iyo heer degmo gudoomiyaasha degmooyinka gudoomiyaasha isboortiga ee degmooyinka gudoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka ururka haweenka degmooyinka iyo dhammaan baada maaragta baayaha gaarka ah iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir waxaan leeyahay waan kaaga mahadcelinaynaa juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen siyaasi la mid ah waxaan hortiin uga mahadcelinaynaa hay-adaha amniga ee ayagu gacanta ka geystay haddii ilaa iraado alaalmarinadana insha allahu xafladaan u dhigi doonaa xafladaas ayaana ku gudoonsii doonaa cid kastoo mudan haddii ilaa iraado maanta waxaanu bixi doonaa biladaha iyo koobkadan bixinaynaa waana maasantihiin isdhexgalka bulshada la yiraahdaa ee isdhexisdhagaxaynta bulshada lama yiraahdo ciyaaraha dhagaxyada ha la dhaafo tuurada ha la dhaafo fursada ay noo tahay maanta garoonka istaadiyo Banaadir Wariisow inaysan u buuxo dhan kastoo la fiiriyaba ay buuxdo dhalinyarada Soomaaliyeedna waa udubdhexaadka ama lafdhabarka bulsho ayay yihiin marka waa ku maasan yihiin ciyaar wanaagga ay muujiyeen degmooyinka Kaaraan iyo Gurudley kusoo halkan ku ciyaaray ay koobku maanta ay qaaday Kaaraan iyaguna waxaa leenaa reer Kaaraan ayaa guulaysatayna guusha gacanta ku haya reer Gurudleyna sanadkiina waa ay guulaysteen sanadka soo saarada kale waxaan ujeedi doonaa baashu waa meerto
مالي بمال الكوار جلس أكون أين إنسا تاسر وحالة يا أي أنه لا لا هذا ما رسالات واسك نسيب يا حرش يما لحسيك نواجس بمال دول عبد العزيز إلا عيارتو يا نغيتا قاطو مالك إن شاء الله وحارمنا مرغبار المسدحان وكما سنتين أنا صومنا الشبه للتي في قرانك إنجريزيري سو إكس كونيز دقمال عبد العزيز إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر وحواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة